ولا كرليه اقلاده امضى اسواقيس اي دل اي دبد بجوكتو اي قبيلالده الهي كو امتحامه وادونك قبيلالده واهرو كغدبه waxaan idin sheegaya bahashaas xunta ah ee nijaasta ee nijaasta dhashay hadaa daba orodaan hadda meesha aad ku socotaan baad godka dheer ee hadda ku dhex jirtaan ma aragtay ee waad darbiyada soo fufananaysaan hadda shalay markii la idin leedahay indhaha ay war ka joogo war farmaajo iska daaya war ilmo adeerayaal shaqada waa la kala leeyahay war jooga war walaal waa ku ducina dadka qaar wallahi luuqa markay isoo galay waxa dhigi jiray shaydaanka iska naar shaydaan baa ku saaran qabyaaladu waa shaydaan waa kansar waa cudur aan daawo lahayn weeyaan qabyaalada adduunka ilaahay qof qabyaaladiista taleefan ma ka qabatay halkaasi halkaasuu abuur ka sii daynay I don't know wuxuu ku abrinayo su-aalahaas hoos marka ugu dhigtid aad tiraada haye ma qabiil baa waxaasaa u noqonaysa iyo sheekada haye xoogaa ma lagu tuuray hadde oo guri karidiisii iyo nolosha iyo markaas si hoose oo u xog wareegistay wuxuu leeyahay wallahi waxba ima siiso waxa weeye wuu isdejina qofka anuu dadka waa dejiya waa qaboojiya intaasna dadkii waan kari la ahay ummaddii waan kari lahay ummaddan waxba u daaran iyo inay sixiran yihiin labadaasaan anugu kala saari waaya dadkii soomaaliyeed dal iyo dibadba kuwa qaar baaba ku dhihi waan ku dilaynaa haddaad ka tanasuli weyda fikirkan xunka ahayd ku waalata maanaa ma labadeenna yaa waalan marka ma midka ku dhahaya war dalkan ciidan baa loo dhisay war dalkan horay buu u socdaa war dalkan qof iyo cod ha la gaarsiiyo war inaa adeero ka joog waxaad ku jirto wallaahi waad ka shallaa inay ka joog waxaad ku jirto war walaalo waa ku baryaa waxaan naga daa waxaan wax soconaya ma aha waxaan iska daa ilow adduunkii qabiil wuu ka tegay soomaalidiina wax aan qabiil ahaynba kumaba shaqaysaba qabiil basay ku shaqaysaa soomaali wax kale kuma shaqayso markaa hoos u wareysatidoo hoosta aad ka gashido oo aad si hoose oo xog ogaala aad qofkii u wareysatan wuxuu ku leeyahay anu qabiil waxba ima siiyo haddaa maxaa abuurka kaa keenay marka waa yahay wallah abrunaysaa maa dadkaaga dhinaca ka raadidood kii dadka iyo diinta iyo dalka anfacaya aad codkaaga ku taageertid ood qalbiga ka taageertid ood maskaxda ka taageertid maxaad ku falaysaa mid aan waxba ku siinayni inuu ku deo mooyaane warma dil baad rabtaan soomaaliyeed dee waka dilkii bay rabeen wixii aan ka celcelinaya xeerada salkeeda waa soo taabteen dil bay rabeen in la dilay rabeen oo firinjeerada ay lugta saa u taagaan bay rabeen saamaynaa garanay firinjeerada inay lugta saa u taagaan bay rabeen ay fuufaan waana fuufeen daqsi baa ku shamuumay daqsi meydadkooda daqsi ilaahay ballankii si xun bay u wada dhinteen haye dee qofkaas meel xunba da meel xunba laysku raacay moogta wado xun wado xun oo jahanabe ah tii ilaahayna waa kuusii dheertahay inta dhimata waaba dhimata moogta inta hadda nool hadday ka tanasuli weyso sida dadkii hore iyo meeshii hore uu qabiilku geeyey baa tagaysaa anuu haddaan waa kuu digaya anuu maraykan baan jooga dhul nabadaan ku noolahay haddaad qabyaaladda ka tanasuli weydaan soomaaliyeed waad googo-aysaan aakhira markaad tagtana wax kaaga horeeya ma lahan sababtoo ah qalbigaaga qarmuun baa ka buuxo waa jirantay xanuun baa ku haya kansar weeye xanuunka ku haya kansar qabyaaladaa ka daran kansarkaataa waa laga daawoobaa qabyaaladaa kansarka ka daran shalay saan u hadlayaan maanta u hadlayaan miyaad isbedelay an miyaaday aragtaan anoo isbedelay calan uu leeyahay maamul goboleed gacantayda kuma xidho mana ku xidhahay kaasaa igu xidhan bas kaas basaan aaminsanay lix sano iyo toddoba sano maaqaa waxay tahay waxaan social media ka qaylinahay calan weli ma igu aragteen maamul goboleed anoo soo huwanaya miyaaday aragtay calan maamul goboleed leedahay anoo huwanaya waa maya anuu fikirkayga kama tanasulaay marnaba isma bedelaay wa habeenka xalay ahaay ba tegay hay waan kaa saxsanahay aakhariya adduun baanaa kaa qiimo badan dhuuni raac mihi tuug mihi qaa'in mihi isma bedelo dadka noocaas oo kale raadsada soomaaliyeed oo xilalkiina u dhiibta waxaad xilalka u dhiibtaan dadka go-aanka adag leh ee iimaanka leh dadkaas xilalkiina u dhiibta ama farmaajo kusoo celiya anu farmaajaan jeclahay haddii uu dalka kusoo noqonayo waxaan ku jeclaadayna waxay ahayd ciidankii durdurada ku socday ciidankii uu itusay anugu reero ciidan baan aho aabbahay baa ciidan ahaayo aabbahay baa askari ahaa marka ciidankan aad iyo aad u jeclahay haddaan helaya hataa ani naftirkayga marmar waa aniga halkan ka ballan qaadi jiray idin dhihi jiray ciidankaan jeclahay aniga ciidankaan jeclahay inaa ciidan noqdaan jeclahay
sababtaas ma wax kala maahan aabahay baa dagaalkii 77 ka soo qayb qaatay oo Soomaaliya difaacay waana sababta aniga dhigayga u bedelmay markii ciidanka la dilo markii ciidanka wadanka laga dhameeyo markii wax ciidanka ku saabsan markii la taabto aniga waa danqada korkayga jirracaya ka kacdo sababtoo ah dal ciidan ba ahay runtaan idin sheegay gabar walaashiina ahay waa idin jecelahay meel walba ood ku nooshiin dal iyo dibadba dhammaantiin waan idin wada salaamayaa aniga waa idinku soo badbatay aniga miidiyahan ka tegi maayo kana tala suli mahayo mana daynayo wixii la rabo haddii la sameeyo sababtaan u daynaynin waxay tahay waxaan rabaa dadkaygu inay nolol fiican helaan waxaan doonayaa dalkaygu inuu kor aado oo madaxa kor usoo qaado dalkaygu inuu qab iyo qarannimo yeeshaan doonayaa ciidan inaan helaan doonayaa diyaaradahayga inaan soo ceshtaan doonayaa waxaan doonayaa dadkaygu nabad inay helaan baan doonayaa waxaan doonayaa dadkaygu inay wada kifaaxaan baan doonayaa ummadaydu inay naaxdaan doonayaa dhimashada iyo dilku inuu naga suulaan doonayaa sinaan la-aanta dalka in laga suuriyaan doonaya ummaddu inay wada sinaato jireer iyo jileec ummadda soomaaliyeed ee magaca soomaaliyeed ku wada abtirsato ee af soomaaliga ku hadasho waxaan doonayaa sinaan iyo cadaalad baan la doonayaa war anigoo intaa kugu adimayo waxaad qabiil ugu ordayso soo munaafaqnimo ma aho ood hadalkayaga u maqlay la-dihiin anu madan baan ka leeyahay muqdisho mise nolol baa iiga jirta mise lacag baan ka qaataa soomaaliya waa maya waa calaacashaasoo tin ka soo baxday waan shaqaystaa maraykan baan joogaa kuma nooli dalkii dadkii baan ka fikirayaa iyo dalkii aan kasoo tageen ku koray oo intaan kula le-ekaado dadkii baan ka fikirayaa haddaan ku caasiya ka warra intaan dalkayga kasoo tago aan ummadda isku diro oon balaayo sameeyo oon iraahdo warqabyaaladda ha la naaxiyo warqabiilku waa wax fiican dhadhadhadhadhadha haddaan iraahdo ka warra jasaarad baan ahay ilaahay hortiisana wax ii yaalla ma lahan mar allaala iyo markaan dhintana ilaahay wuxuu ballantiisa iigu galay inuu cadaabta salka iga mariyo waana iga marina haddaan qabyaalad buufiyo ilaahay cadaabka adduunyadu igu tusayaa adduunyada intaanan aakhiro la gaarin adduunka laygu cadaabi haddaan qabyaaladda naaxiyo haddaan ummadda kala geeyo haddaan ummadda isku diro haddaan iraahdo ummaddan hala kala geeyo qabyaaladaa fiicanay waa waree soo kacooydee hebelow barash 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 xageeyi geysa war reerkayga xagee geynaya haddaan reerkayga hataa aan u baqbaqleeyo oon reerkayga mare usoo huwado kala soo qaadba haddaan reerka aniga aan ka dhashay intaan mare usoo huwado aan baraqbaraqleeyo maalmo meelaha aan baraqbaraqleeyo waa soo fadhuxumaahe waxayna usoo fadhuxumaanaysaa qabiil keligiis qarannimo ma matali karo waa been waxaas ha iska dhaadhicin huuheeda ha ku seexanin waxaa loo baahan yahay inaad dowladaha adduunyada tartan la gasho oo aad adduunka tartan la gasho oo hamigaagu uu sarreeyaa la rabaa ood ummadda soomaaliyeed oo dhan isku soo aruuriso jareerkoodiiyo jileecoodaba inaad isku wadaa la rabaa ummadda soomaaliyeed ood garsoor cadaalada halkaas la soo istaagtid oo aad sinaan iyo cadaalad ummadda ugu adeegtid taasaa lagu xodmaa oo meel lagu gaaraa aakhiriya adduunba laakiin haddaad tiraadid reerkayga baan isku soo xidhi wallaahuuna reer meel ku geynaynin billaahi buuna reer meel ku geynaynin tallaahi buuna reer meel ku geynaynin been iyo waxaad isku sheegtay huuhee iyo waxaan soconay oo kufurtu billaahi markaasaa waxaa leedahay ree hebel calan hebel baad halka kusoo xirsaa maxaa ku falaysaa calan qabiilaysan xageebuu ku geynayaa waa midka kusoo qixiya qabiil waa midka dalkaagii nabadda ahaa aad oga soo haajirtay ood oga soo carartay waa idin wada salaamayaa dhammaantiin waa idin wada salaamayaa waana idin jeclahay dadka wan wanaagsan ee igu xiran aad iyo aad maanta shuxuurtayda xoogaa iska kacsan waa iska dareemi kartid qofka wadaniga ah shuxuurtiisa marnaba shaqan ka imaaday sariirtan isku tuuray waa seexan waay waxbaan saa u daadaawaday waa fiirfiiriyey waxaa alla reerkii wadaniga hadday hurdada kasoo kaceen waa reerkii anigaba aan ahaa reerkaas waayo waa nabad iyo nolol waa xisbigii nabad iyo nolol ahaa xisbigii nabad iyo nolol ahaa inta aan baadi goobka aan u baaqayeen lahaa war ka kaca hurdada war hurdada ka kaca war haddaa lasoo baraarugay waa lasoo kacay haddaa hurdada laga soo kacay waxaan arkaya cabdirashiid afhayeenkii
أفهيانك محمد عبد الله فرماتي وحد حد ليان أركي ما صوت دا أوري ما رح ما أصوت قالي دغ إلهي بلنكي واحد مدة أنا جدك سير عبد المستقيم كحد إسكولات دعني بان مدة وحما إيد مرهم ما إيدين يو ويقومين هنا ويسحسين هنا ما دام اللي قول يستقو اللي قاعت كرسي وكرسي اللي ديده واللي قعشي إنا مرلوات قصو النقدان بان عانيقا يدد بضان إيرباني ما دام إنا يددك سيان وقتي أي تحاينا ويكوس حسين وانا أغم هاد علينا يا محمد عبد الله فرماتيو ددكاس وقتي في عندو سيي أي وحكو فهمي كران وحكو قبان كران محي طولي بل حتى وحقبان أيام واي سببتو عانيقا نفتر كي فردوسات دبي عده هيقا قيب كمي ده أيا محمد عبد الله فرماتيو أدمو ده إنا كمي ده يسنى عانيقو قفكو مركو إيقا قوريستو مردبو مردباتيو معايتمو مخرارو ما إسوريريو ما بوقو وحير هذا ولا الأرض قربك على الله قالوا هدي اللي جا قولي استو كرسي اللي جا قاتو هدي معناها أنك بس وقت هذا مال أن أن أما أنك شقيني أما بس إيري سو كل قف هذا أرك إنه وصل صمينا بدنا أنا جنع ستان هاي وجنع ستة هنجر جنع ستة ذيرير أو لو بسنسكا بس صمارية كهنجر واقعنا جنع سكان أنا جو أدي أد وقول حيل غير هاي أنا فود لي هو يربى جنع سك سمينجري مركا قفكو مركو بوس إيرس يوصل سمي أو أركو قف كان إنه ما أركت إكره سناي وحقر هذا ما ماشى أنا هنقول كاسو قال أنا قاعد فاضي أو حتى مصحة ساقول قمن مصحبة ما ماشى أنا قاعد فاضي أبو هنقول كاسو قال ها ها مركو يرى هذا قفكو ما إلى هيبة كوج ها أو حتى وحصل هذا قف كان محيط ماشى حدوك هذا كع أضو فريسة توقو وواحد نقرنسا معناه تأثر بنقرنسا مصحة ها هالفاي قبل وثقتها ماشى أنا مال كلا إسكا عمرتها ما أريد أن نقن كرتها إما نقن كرتها أريد إسلام ماشي أنت قال لي يقول إماريا مركز سيدي كما دي حقيقة هل كنت قاين حقيقة قفكي آية قفكي أوي ميد أريد ماشي أوغا قوري أما إيه كعشي أو إيه فعلي أو حاسد نمد إيه سمي أصلي وحالا قدن معي كما دي هل كنت قاين أوي كما دي ماشي بيسنس كل هيد أوي كما دي تكوين كالكان كل هيد أوي قبرني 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 قبرني